waxa uu u sharaxay xilka gudoomiyaha guddiga midowga Afrika ee 2025 doorasho lagu wado inay dhacdo Febraayo 2025 waxa uuna qabaa inuu yahay ninka qaarada xaaladeeda wajihi kara markan waxa uu soo bandhigay aragtidiisa hoggaamineed oo ugu magacdaray mustaqbalka ifaya ee Afrika waxa aan ka hadlayno waa Maxamuud Cali Yuusuf oo ah siyaasi ruucda ah waxa uu ka soo shaqeeyay arrimaha diblomaasiyadda tan 2005 isaga oo door muhiim ah ka qaatay xiriirka caalamiga ee Djibouti haddana waa wasiirka arrimaha dibadda ee Djibouti qorshihiisa ku aadan kursigan ee uu tartamayo waxa uu diiradda saarayaa horumarinta amniga maamul wanaaga iyo horumar dhaqaale oo waara maxamuud waxa uu ku adkeysanayaa in la xoojiyo hay'adaha dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka isbeddelada sharci darrada ah ee xukunka wax ka qabashada sababaha aasaasiga ah ee khilaafaadka sida fakhriga iyo sinaan la'aanta ayaa ah udub dhaxaadka qorshaha maxamuud hirgelinta mashruucyo istaraatiiji ah sida aagga ganacsiga xorta ah ee Afrika iyo mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha kaasoo uu arko inuu muhiim u yihiin kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka maxamuud waxa uu ku baaqayaa dhaqaale cagaaran oo Afrika u horseeda mustaqbal waara iyada oo la maalgelinayo tamarta la cusboonaysiin karo iyo ilaalinta deegaanka mar kale qorshihiisu wuxuu xoogga saarayaa dhalinyarada haweenka iyo qurbajoogta si loo abuuro fursado shaqo iyo horumar bulsho oo loo dhan yahay maxamuud waxa uu ku baaqayaa in Afrika doorkeeda hoggaamineed ay ku yeelato go'aamada caalamiga ah iyada oo la xoojinayo matalaadda hay'adaha caalamiga ah sanadkan kartanka kursigu wuxuu u gaar yahay musharaxiinta ka socda bariga Afrika waxaa isku soo haray oo kaliya ilaa 3 musharax oo ka kala socda dalalka Djibouti, Kenya iyo Madagascar kuwaasoo doonaya inay qabtaan xilka ugu sarreeya ee midowga Afrika haddaba maxay yihiin qorshayaasha musharaxiinta la tartamaysa Maxamuud Raila Odinga iyo Richard Randrimandroto qaybaha xiga la socda